dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Qoryaale iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmadaasi ay waxay mudaharaad salmiyo ay kaga soo horjeedeen maamulka degmadaasi ee uu hoggaamiyo mayorka degmadaasi Bilal Jaamac ay ka dhigeen gudaha deegaankaasi mudaharaadkani salmiga ay ka dhacay gudaha degmada Qoryaale dadweynahan ay kaga soo horjeedeen maamulkaasi isla markaasina ay ugu soo jeediyeen dhaliilaha baad ayaa waxa ka mid ah hadalladii kala duwan ay dadkaasi soo jeediyeen hadaanu nahay odayaasha deegaanka Qoryaale culimada waxaanu ka cabanaynaa dawladda hoose Qoryaale ka jirta maamul xumo nolol karaay xarig iyo aanburin waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamuud Siilaayo gobolka Togdheer cid kasto ay qusayso waxaan ku cabanaynaa degmada Qoryaale in sida ugu dhaqsaha badan leh nolaga qabto maamulka degmada Qoryaale ka jira aanu waxaan ka hadlay biyaalaanta ka jirta deegaanka Qoryaale waxaa laygu xiray in aan ka hadlo deegaanka ka hadlo biyihiisa maxaa ku geliyay sidaad uga hadashaa riiga sidaad uga hadashaa waxaan weeyaanaga degmada Qoryaale ku nool cuna qabateen caadi ayaana saaran waxaan uga ashkataan inaa maxamed dawladda ay dawladda Soomaaliland waxaan uga ashkataan madaxweynaha maxamed axmed siilaayo ayaan uga ashkataanayna waxaan u leenahay cidhiidhiga nasaaran iyo cuna qabateynta nasaaran degdeg ma waa ka qaado abaara iyo cuna qabateyn baa la wada haya maamulka magaalada aan ku cabanaynaa oo aanu baa ku diranaynaa dawladda Soomaaliland waxaanu ka cabanaynaa cidhiidhi fara badan baan haysta waxaan haysta gudoomiyaha oo aan wax alayaali wuxuu noo ogol yahay jirin hadday hadal tahay hadday waxtar magaalo tahay haddii ay tahay maxaa sheegay midabse wax lagu sameeyey haddii la ka dhigaayo nagu sameeyey tacadi fara badan oo ragga wixii wax garada ee ka hadla tacadiga lagu hayo magaalada gudaheeda lagu hayo u geysanaya xabsi iyo xidhxidh ama dhalinyarada ha noqoto ama ha noqoto islaamaha ama ha noqoto maxaa sheegayay dhalinyaradaba uu tacadi noo geysanayo xabsi xukunkiisi aad bari aad moodid inaanu nagaba tegin waxaan u cabanaynaa dawladda Soomaaliland ayaan u cabanaynaa oo ka cabanaysa maamulka ka jira degmada Qoryaale gaar ahaana maayirka marka waxaan leenahay halkan waxaa ka jira xukunkii siyaad bare manay xoroobin mana xoroobi doonto inta caynkan tahay ta Qoryaale ku dhaqan oo weliba 13 sanadood xisbiga kulmiye ku soo jirtay mar intuu dhacay iyo markuu ururka ahaaba ku jirtay maanta waxaa timid cilad dadkii lagu kala qaybiyey oo ummadda qaybiyey oo cadaalad xumaa oo aad iyo aad u cadaalad xumaa waxaa la yidhi nin baa hal keenay magaalo hashaas waa hal qurux badan aan dhoolay ahayd dabeetana ninkiiga waran buu hashi markii uu ka iibsaday wuxuu ku yidhi hasha markay kuu dhasho mar anigaad ixasuusan marna gorafkaad gelisa baad xasuusan marna waxaad xasuusan doontaa neefka waxaa ka mid a oo ka dhigan 25-ka Qoryaale xukumo maalinta kulmiya codka u soo doonto waxay kulmiyo eegi doonaa kimishinka iyo waraaqaha ku jira marna wuxuu eegi doonaa Bilal Jaamac Nuur reer Qoryaalena ma uqoon balwadaha iyo ciladaha noocaas laakiin kolley waxa keena un baa jira waxaan leenahay dawladda Soomaaliland aan ku codsanayna dee haddii aan meeshan dawlad iyo maamul la keenin dee dadkuna wuu istirayaa meeshana fawda ka bilaabmaysa marka waxaan leenahay dawlad degdeg oo meeshan xukunkeeda qabata wasaaradda arrimaha gudaha si degdeg ah noolosi gaadho waxaan leenahay haddaan nahay degmada Qoryaale iyo bulshada ku dhaqan wasaaradda arrimaha gudaha bada saabka gobolka cid kasto ay quusayso waxaan leenahay si degdeg ah nooga soo gaadho hadda waxaa jira dad badan oo xiran dadkaasi waxay ka doodayeen xuquuqdooda iyo dadka waxa ay dooyay ka doodayeen waa la xidhay diktatori baa lagu sameeyey waa la xidhay waxa weeye inta dambe ee hadashana waa la xidhayaa anoo afka shacabka magaalada Gaatama ku hadlayo waxaan leeyahay maamulka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ka tirsan in maayarkan la ka bedelo oo maayar wacan dhalo ku bedelo waxaan kale ku soo gabagabeynayaa gobolka Togdheer in tiimka uu ka tirsanaa maamulkaas inuu ka soo haray dawladdii udubniga maayarku waxaanu leenahay maamulka degmada Qoryaale aan laga bedelo haddaan nahay Gaatama magaaladu iskuul male wax kala dhaxnaano male wax kala looma qaban degmada Qoryaale alla wax aanu ku qabna ma jirto maayarkan degmada haystana waxaa lagu ulowday dawladdii hore ee daahriyaale udub loolan jiray marka waxaan u sheegayaa dawladda iyo cid alla cid kasto qusayso dawladda kulmiye tixilku waa meerta in laga bedelo marka xukuumadda waxaanu leenahay hoosa loo eego cidha loo soo diro waa Khaalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV burco